madaxdii ka qayb gashay caali masaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee dekedda magaalada Kismaayo waxaana ka mid ahaa madaxda ee kormeerka sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed madaxweynihii dawladda federaalka ahayd Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa kale oo dadka jooga ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Farole oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale dadka ee kormeerka sameeyay waxa ku jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo sheegay in dekedda shaqo badan ay ka qabteen waxaana uu madaxda tusinayay qalab kala duwan oo maraakiib burburtay iyo hub iyo qashin lagu shubay dekedan oo laga soo saaray sida daraadeedna waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ay ka go'an tahay in la hormariyo guud ahaan dekedda magaaladan Kismaayo oo laf dhabar u ah dadka ku nool Jubbaland waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii booqashada sameeyay halkan waxaan ugu soo booqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud senator dhammaan waxay noogu soo booqdeen magaalada dekedda Kismaayo iyo qaabka u socoto waan ku soo dhaweynay insha Allahu Tacaala halkaas waxaa laga bixiyay mar dhow laba maraakiib ah oo maraakiibtii hore oo dagaalka meesha nooga degay waa lagu guuleystay insha Allah horumarka nagu sii socona insha Allah booqashadooda oo sii socotay waxa ay kormeer kale ku tageen wasaarado kala duwan oo Jubbaland ka tirsan waxaana mas'uuliyiintu ay ahaayeen kuwo u kurgalayay sida ay u shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland ugu dambeyntii waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kormeerka sameeyay oo warbixin guud ka bixiyay bal ujeedka kormeerkooda waxa maanta na soo booqday waan ku soo dhaweynay xarunta wasaaradaha ee dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynayaashii hore dalka iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland oo hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Axmed Islaam taasoo ay tusaale ka qaadanayeen horumarka ay sameeyay dowlad goboleedka Jubbaland hammigeeda meesha ugu socoto iyo waxa ay mujtamaca u qabatay aad baan ugu faraxsanahay waa soo dhaweynay waana soo dhaweynaynaa waan u hambalyeynaynaa waxaan rajaynaynaa xilligan xilligiisa horumar inta aan maanta gaarnay ka badan oo ka qiimo badan inaan gaari doono iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.